بسم الله الرحمن الرحيم. وحان كفكري بل إن آنو كان نقاشنا أما وحكا نرانا أما آنو إسويدينا لماتيو سؤال مهم سؤال شهاز ومعنى أولي ليس نولا شايدا إيو حقبت كيغا إيو ددال كيغا سؤال شهاز وحيتهاي محيتهاي وجيت كاب سؤال شهيدا وحان كاشيا كيساني من ساحب كيغا و مركز الفيديو نرشيسا لديه كورنكاس وانين غاري هير جال كيسا اما ضدك اي اسكو هيجكيهين اما اسكو ماركتي دا اديهين اي كتهمني انا يعني اما ارجيني انا غاران اقال احاني كاس وانين اسم اقون احان وانين اسم اخلاق احان دين احان شخص محترم هو يوقفكي اركا ورجيني ان هيركا غارا marka su'aasha iyada ah ee ah maxay tahay ujeedka aad u nooshahay waxa ay noloshaada u yeelaysa macna weyn wuxuu yiri niyo anigu dhaqaale ahaan maaragtay alxamdulillah waan wanaagsanahay caqabad ahaan yaani waa shaqeeya family waan leeyahay caruur waan leeyahay alxamdulillah laakiin waxaan is weydiiyey maxay tahay noloshayda macnaha maxay tahay ujeedkii su'aasha iyada marka dadka qaybtood aan waqtigooda iyo noloshooda iyo fursadaha soo mara aan ka faa'iideysan waxay ku keentaa wareer waxay ku keentaa maaragtay shalayto Gary Vee nin la yiraahdo maaragtay business person oo influential dhihi karo ayaa wuxuu yiri ama muuqaal aan daawaday wuxuu ku sheegayaa in qofka marka uu very old yahay uu aad u weyn yahay misana uusan noloshiisii waqtigiisii uusan ka faa'iideysan marka la weydiiyo su'aashan oo kale maxaad qabsatay noloshaadi maxay ahayd ujeedadii aad intaas oo sano aad adduunka u joogtay misana uusan jawaab u ahayn indhihiisa markaad eegtid waxaad ka arkaysaa shallayto xeel dheer haddaba si aynu dhammaantayo aan uga faa'iideysanno arrinta iyada ama su'aasha iyada uga jawaabno waxaa u baahannahay in aynu isweydiino maxay tahay ujeedkayga su'aasha iyada sidoo kale waxaa la weydiiyey doktor Taariq Suudaan oo ah nin aqoon yahana weydiiyan ah tababara ah qoraa ah maaragtay ku xeel dheer arrimaha bulshada iyo horumarinta nafta iyo maaragtay fildigaas khabiirku ah oo dadka badankiis aad u yaqaanaan lagala yaabo inaad taqaanid marka Taariq Suudaan wuxuu yiri gabar baa waxay weydiisay sidee baan anigu u noqon karaa qof kaalintii bulshadiisa ku aadanay maaragtay ka soo baxa wuxuu yiri su'aasha su'aal culus oo u baahan fikir iyo waqti inaan geliyo bay igu noqotay kadib habeen baan ku soo jeeday ka fikiray balaysay igu haysay waxaan gaaray jawaab jawaabtaas wuxuu yiri waa jawaab ka mid ah jawaabta saxda kaliya maaha jawaabo badan baa jira waxaa laga yaabaa adiga daawana inaad jawaabo ka xeldheer ahaysid laakiin jawaab macquula waay jawaabtaas waxay tahay wuxuu yiri markii aad adigu maaragtay bulshadaada kaalintaada aad kaga aadanayd aad kasoo bixi kadhid waxaa weeye marka aad wax baratid fildi waxbarashadaas oo ah fildiga baratay fildi aad baashineed kutaa aad jeceshahay aad ku raaxaysatid tusaale ahaan oo kale aniga IT-gaan bartay IT-gana waa fildi aan ku raaxaysto waqti badan aan ka shaqeynayay aqoon aan u leeyahay ma dhihi karo khabiir ba ahayn laakiin at least waxaan dareemayaa in maaragtay fildigi baashinkayga ah inaan ka shaqeeyo waxaa laga yaabaa adiga inaad maaragtay photographer tahay inaad designer tahay inaad accountant tahay inaad qof walba baashinkiisa waxa ah markuu dhex joogo ku raaxaysanayo marka wuxuu yiri waa inaad takhasus leedahay aad wax ku baratay waxaas aad baratay waa inaad ku xeel dheer tahay waxay dhahaan xeel dheerida marka la qiimeynayo waa in aad toban kun oo saacadood gelisay waa aragtiyada la soo jeediyay yacni waa wax aad waqti badan gelisay wax badan aad ka ogaatay ka akhrisay ka tijaabisay aad ku xeel dheeraatay kadibna waxaas aad baratay aad ku xeel dheeraatay aad ku shaqaysay profession ahaan aad ugu shaqaysay waxa isaga ahna aad passion ahaan ama hiwaayad ahaan aad ugu shaqaysay profession ahaan kaba soo qaado kale
أيتي هدي أدبرتي أو بروفيشنهان أد وش قيس شركة تكنولوجي وصعب سنة أتقالي أما كش قيس أد كش قيس كده باشين أهان أو قالي قرقة قبرك أشوفت أما أد برنامج سميسيد أما أد معركتي نتوركين سميسيد أما أد معركتي هدي أد جرافيكس كبرتي أد إديتين إيو وحيابها أسمينيسيد أد باشين كذا حليلة الفرقة أسمينيسيد سيدو قالي مركا فولنتير قفكو فولنتير أما iska fuq qabso kaalin ah bulshada ka dhiyaara salaan oo kale hadheer waxa dhacay oo kale masiibooyin baa dhacay hadii aad dashinaad ku tahay ama aad baratay IT oo kale kadibna aad ka baratay graphics oo kale marka ay dhibaato dhacdo kale ama cid la caawinayo in aad kaga qayb qaadato in aad designer u sameeyo stickerada ee maaragtay gurmadka iyo waxyaabaha la midka ah ku daabacdid aan markaas qofka waxa la diyaariyaa kaalintiisi ugu muhiimsanayd inuu ciyaaray marka waxaan isweydiineynaa innagu nolosheedu ujeedkii aan lahayn ma gaarnay ma fahannay maxay tahay ujeedka uu noolnahay diin ahaan ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yiri insiga iyo jinka waxaan u abuurtay inay i caabudaan sidaasoo kale cibaadada marka laga hadlayo mid cibaadada عملية سيدة صلاة إيو صومك إيو سكادة إيو صدقة إيو حجك إيو يميدو حجرتا لقنك دادك بيادون وعبادو مركا قفكو إنو فهمسانيا وجيتك أو أدونك نوجو وليا هاي هميلو أنا أمد صومالي أهان أمد وحن ماهي بربورتاي ألموست صدون سنو مركا ليرا أمد وها بربورتاي أدونك وحي مكان مقوناي tusaale sawmale wax la yiraahdo jirto ah halku dhig burburka inuu halku dhig u noqonay sidaa daraadeed wadanku hadda waa soo kabanayaa bulshadu waa soo kabanaysaa misana waxaa muhiim ah in aynu fahanno ujeedkayaga qof walba oo ina ka mid ah haddii sida gabadha su-aasha ay doktorka u weydiisay ay u fahanto ujeedkiisa oo qof walba kaalinta uu leeyahay uu ka ciyaara sida ugu saxsanayd uga ciyaaro waxaan soo baxay bulsho meesaan marka waxaan arkaynaa dhaqtar khabiir ku ah waxa uu bartay waxaan arkaynaa injineer guri qurux badan inoo dhisa waxaan arkaynaa ganacsade noo keena badeecooyin tayo wanaagsan oo qiimuhu macquul yahay waxaan arkaynaa madax dalkayga hoggaamisa oo ku hoggaamisa aragti weyn waxaan arkaynaa culimo bulshadeeda jecelaysiisa oo u fududeysa diinta waxaan arkaynaa dhalinyaro iyo maaragtay waayeel isku dayda is-ixtiraama oo kala barta waaye aragnimo iyo waxa loo soo joogay iyo dhalinyaro tirahda sida odayaashii hebel sida wax u qabteen ama khiyaartaas taariikhda ay sameeyeen ama halabuurka ay sameeyeen ama fiidiyada ay ku takhasuseen ay ka soo baxeen baan anna ka sii anbaqaadayaa bulshadeeda horumarkay ku soo kordhiyeen meesha ay gaarsiiyeen baa ka sii wadaaya marka waxaan isleeyahay arrinta iyada waa arrin very importantiya oo ay tahay qof walbo naga mid ah in uu noloshiisa mixwar uga dhigo ama uu ka dhigo gundhig weliba waxaan soo jeedinayaa haddii ay macquul tahay cidda ay khusayso sida wasaaradaha oo kale iskoollada dugsiyada iyo aqoonyahanka ama dadka wax u sheega in ay arrintan loo ololeeyo ah su-aasha qofka kan bulshadeeda ka midka ah ee la rabo inuu noqdo qof inoo soo baxa oo bulshadeeda kaalinta uga aadan yahay ka soo baxa sidee buu ku fahmi karaa ujeedkiisa waa su-aal muhiim ah su-aasha iyada ah oo aan fahmno waxaan aaminsanahay inay noo keenayso isbeddel weyn oo bulsho iyo isbeddel weyn oo shaqsi oo ku yimaada qof walba oo innaga naga mid ah marka from now on waxaan u baahanahay in aynu fahanno maxay tahay ujeedkayaga su-aashaa jawaabteeda aan helno bay noo bilaabanaysaa ama su-aashaa jawaabteeda oo aan helno waxaa noo bilaabanayaa in aanu si xaqiiqiya oo dhiifoon oo dhiiran aan u waajahno nolosha iyo fursadaha aynu haysano soon wanaagsan waxaan rajaynayaa in fariinta iyada ah ay noqoto mid
aniga iyo idinkaba nagelisa xisaabtan aan u beddelno hawlgal nololeed kaas oo naftayada iyo bulshadayada u jiida guulo adduun iyo kuwa aakharo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.